kulanka oo lan qadalay doorka haweenka ee kulanka dastuurka dalka oo geeglaha gabagabey magaalada Baydhabo ee Harundu gobolka Baay ee wali baa qaban qaabiday head SWDC wali baan ka ankujeestay UNDP kulanka oo muddo lama maalmood ku dareeray magaalada Baydhabo ee Harundu gobolka Baay ee wali baa hiritaan shee qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya urudu bulshada qaybaha shalka diisan oo naska jaran magaalada Bilaanba madan kulanka dhamaaday kureede wali masaafada lahadalay waana hiriirta oo barkan wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wali banu subagaday bulshada ku faa'iideysatay muddo lama maalmood ay tahay soo qaban qaabiyay workshop kan SWDC ayaan rumahad celinaya aniga runtii waa isku cusubnahay intiina badan laakiin daa waa san isku baranay waa isla sii shaqeyn doonaa hadii ilaahay yiraahdo wasaaradda dastuurku waxay u taagan tahay wasaarad maqaala maaha wasaarad amnina maaha wasaarad maaliyadeedna maaha bulshada inay la tacaamusho ay u gudbiso jaste annaga waxa nahay inaan wixii idinka xaquuqda aad leedihiin ee dastuuriga aanu xil saarannahay hadba meesha ay marayso iga raali ahaada haddaan af maxay tiri ku hadla afka waxaan is leeyahay waan aqaanaa laakiin way igu yar yahay waxaan is leeyahay hadda ka horan ardayda ajnabiga jaamacad la dhiganayay marka waa la istaajiyey ma ogtahay marka la istaajiyey luqadii waddankii oonan aada u aqaanna la yiraahay ku sheeg adiguna marka waa ku dheelay waa la igula qoslay marka waxaa iga dhumay marka la igu qoslay waxaan ka hadli rabay marka afka ma ayo aan aqaan laakiin waxaan is leeyahay waa laga aqoon aada lagaga yaqaanaa yan city iskugu dhacnaa is leeyahay marka raalliga ahaada haddaan maxaa tiriga ku hadlo maxaa waayto wasaaradda dastuurku si dhaweeyd inay la shaqeynaysaa waa wasaarad bulsho aslan ayadu sidaadaba bulshada inay la shaqeyso inay dhex gasho inay aragtidooda dhageysato inay input ka qaado ra'yiga idinka aad qabtaan siday u gaari lahaa in dastuurka uu ku qormo workshopyada muhiimadda koowaad ay leeyihiin waxay tahay in wasaaraddii iyo la kulansiiyo dadka shacabka ahaa kulanka caynkan aada muhiim u yahay waa mar kalena mahad celinaya in joogi soo qaban qaabiyey waa arrin mustaqbal wa arrin siyaasadeed maaha waa arrin masiiriya oo ummaddan halkan joogta suuragal uu maaha inay qof kasta ay wasiirka aragto ama heer federaal ha noqdo ama heer maamul goboleed ha noqdo laakiin in laysu diyaariyo dadka la diyaariyo wasaaradda la keeno wasaaraddu ay sheegto waxay hayso dadku ay sheegaan waxay qabaan iyo waranka ay ka qabaan dastuurka qayb ku lahaadaan waa intaas way noo sii socon doontaa annaga ka wasaarad ahaana waan qaban doonaa kulan sidaan oo kale maalmaha soo socda haddii ilaah yiraahdo ama sanadahaba soo socda oo labada sano soo socoto dastuurka laga shaqeynayo haddii ilaah yiraahdo waxaad ogaanaysiin waxaa dhici doona barnaamij la yiraahdo civil education amba waxbarashada madaniga haddii sida kale loo dhigo oo bulshada rayidka ay ka tahay number one waayo bulshada rayidka waa tan isku xirta hay-adaha dowladda iyo shacabka caadiga waa tan gudbisa yacni qabanqaabisa burbalaamka bulshada ka dhex jira waa tan injuuyadu ama hay-adahan oo kale waa hay-adaha gudbiya kor u qaada aqoonta waa hay-ad ka madax bannaan NGO-yadu waxay uga oo NGO marka la leeyahay waxa waaye waa non-governmental waayo governmentigu mar walba waxbay qarisaa laakiin NGO-yadu waxba ma qariyaan wax jiray sheegaan waxay u dhisan yihiin waa sidaas laakiin siyaasadda dowladda waa dhici kartaa inaan public looga wada hadli karin suuragalna maaha in loogaga hadlo marka waan u baahannahay waxaana rajaynayaa in ay NGO-ga hadda shirkan qabanqaabiyey labada maalin socday inuu sii wado annagoo garab ku sii doona tan kale wasaaradda dastuurka anigu wasiiran ka ahay laakiin wasaaradda dastuurka markaad mustaf aragtaan wasaaraddii oo dhan baa idin la joogtay taas ogaada horta masar mustaf waa mashiinka wasaaradda kaxeeya waa nin dhallinyara aqoon diineed iyo mid maandiin lagu xushay marka wasaaradda la keenayay iyo dabeecad iyo dad la dhaqan marka muhiim aha anigu haddaan tago haddaan maqanahay haddii mustaf joogo wasaaradda dastuurka way joogtaa wixii wasaaradda dastuurka boolasigeeda isaga adinahaya wixii fariinood haysan isagaad u dhiibi kartaan aniguna waxay u badan tahay haddaad i wacdaan inaan cudur daaran haddii markaas howl aan waddanka ka maqnayn anba howl adag aysan jirin waa idinla sheergaray doonaa wixii ra'yiga iyo wixii soo kordhay tusaale ahaan waxaan ogahay shacabka soomaalidu gobol kasta ha joogo maalmahan ishuuga taagnaa oo dowladii dhexe iyo dowlad goboleedii kala tegay kala wax waranka caynkaasina qabteen waa ogahay wax kala tag la yiraa ma jiraan mana la kala tegi karo dowladda dhexena dowlad dhexe ahaan ma karto dasin dowlad goboleedada haysan
دولت قبلاتنا يعني دولت قبلاتها ما كان هذا الدولة فدرال كاتر سنين مركا أركتية سياسة ده يك تبشوي ناجرة أيقنا عند برسيس هاي الحل إن شاء الله مركا ولو الكعين كاسة وحن شعب كوحن شيء أنا أنا وحوي نجرين فدرال كوا ودولة دحى ودولة قبلات دولة كتاع دولة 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 قبلات دولة دحى هوست كان ست الشرعية مرك هرا الله سبحانه يه ودن كدت كول والكقابة هاد ده ديلك لا تقول له سكو بو قاجرة ما ملك لا تجاي ودن كنا هرا وسبحانه دب النقطة ما إن شاء الله مرك وحن واحد وقعد تانينا وحوي نجرين سدوا كلا وحيابها بابليك سيرفيس كسياسة ده مخصوصيان سد الشركة عين كانوا كلا إن جو كستا أدي حتى سياسة ده لو كلا أركيد دوين يه دت كيم وحلا برا دت كيم وحلاش يجو إن محوه يتلقى إن أركيد هذا كهالان مخصوص و وحكستا ده عن مركزتا وزارة ستوركو وحي كلوده هي بلشده وحين أودي يرته هي بلشده وح رأيي قبان إني قاعدو ست ستور عن وظلنا إنها مستقبلك وقوي ما هذا سي أنا وجارنا الدارشة أذى جن كم لحظة نقاهاي قبل هالك فرد ده يقول كالك فرد ده عطك هذا وجب هذا هالك هذا لقيا بحر لبنان كم مثلا ده ده نسك جرام هيك اللي برامبا أنا سوكو شركو أنتم من كافدو ده مجال ده بيربا أحمد إبراهيم بولا كي جي إس تي في بيربا جناي